وزيرك وزارة الدين تي وقافة الصومالي لان شيخ خليل عبد الله احمد ايا بلشد الرير صومالي لان وقبا قي عدي ارقتا بلشد بش شوال عيد الفطر ان اي لصو حريران لامها كلا الدوان اي وزارة الدين تي وقافة الصومالي لان اي كل ذاهي قبلد الدلكا ايا سلقيدة بوليسك اي قدو وزيرك الدين تي وقافة الصومالي لان شيخ خليل عبد الله احمد اوارمها سيك هالا ينو وحاو يري waxa ka wareysan in maanta soomanahay 19 maalmood oo bishii Ramadaan barakeysteen 19 ka maalmood ba soo soomeynay ilaahay khayrkeeda hayna siiyo ku ilaahay ka aqbalay Allah naga yeelo ku ilaahay subxaanahu ta'ala leelto qadiga waafajiyay Allah naga yeelo ilaahay subxaanahu ta'ala kuwa naaraha ku xoreeyay Allah naga duco subxaanahu ta'ala waxba kuma ahe inta kadib walaalayaal maanta kale oo 19 bishu ay tahay wax laga maarmaan ah inaan bisha baadbaadno oo galabta bisha eegno oo la soconno oo hadeen aragmayna aynu soo gudbino dhamaan goobaha ee muxuu ahaay saldhigada booliska haday tahay tuulo iyo haday degmo iyo haday gobolba tahay sal meesha saldhig booliska ugu dhow qofka inuu soo sheego isagoo markhaatiga wata oo culimadiina insha Allah ta'ala loogu yeeri doono sababtoo ah waxa weeyaan amal faral ah oo waajib ah in ku jirnay nabigeena subaxa sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay soomu liruyatihi wa aftiru liruyatihi oo xadiiska Abu Hurayra wariyay sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay saxaabiga jeelka waxaan rasuul ka maqlay inuu yiri in aragna ku sooma aragna ku afura hadii uu idinka qarsoomo sodonka buuxsade oo fa in qum alaykum fa akmilu iddata shacbaan 30 marka waa bishii shacbaan buu ka rasuul ka hadlayay oo bishii shacbaan marka la soo soomeeyo waxa la doonayaa in bisha la arko bisha Ramadaan inay bilatay oo indhaha la saaro hadii ay arkaan dadku waa inay gaarsiiyaan culimada iyo maxaan ku leeyahay madaxda gaar ahaan cidda maamulka gobolada joogta ee degmooyinka ama tuulooyinka halkaan waxa loo jooga saldhigyo booliis baa ino sameysan oo taarkii telefoonka uu shaqeynaya waxa kale oo la hadlayaa in isduwayaasha gobolka gobolada ee diinta ay ooqafta ama masjaamacyada waaweyn ee culimadu ay maxaan ku leeyahay ee hadii uu koro yahay fadhido ay la gaarsiinaya qof markuu arko waxa laga maarmaan inuu cid kale la tuso oo bishii meela aragta oo bishii marka uu tuso markaatina uu ay noqdaan marka waa laayeen waxaan ka codsanaynaa waa waajib sharci ah in laga doonayo waa diinteena inuu ilaashanayno wax weyn xil saaran qof kasta oo muslim ah xil saaran qof kasta oo muslim ah weeye marka waxaan ku boorin lahaa walaalayaal inaynu bisha eegno Khalid Fodadi Sab TV Hargeysa.